go'aansataa inaad bisha ramadaan camalkaaga saalixu khalkhal inaanu kaa gelin. waxaana kugu caawinayaa xusnaniya markaad la timaadid asuxbatu saalixa, asuxbatu saalixa, suxba saalixa. nabiyullaahi muuse waa kii markii fircoon loo dirayey, ilaahay muxuu yidhi, igu darayo walaalkay haaruun, muxuu ka rabaa? ushdud bihi azri wa ashriku fii amri, maxaan rabnaa? kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. dawaaba nabi muuse, waaba nabi ah, muu keligii isku qaada fircoon iyo haamaan iyo qaaruun? wuxuu ina tusayaa marka koox la yahay, wadar la yahay, ee diintu ay isku hiilinayso, isnaha ii hiilebin, ushdud bihi azri buu yidhi, walaalkay nebi iga dhig, buu yidhi, walaalkay igu dar oo nebi iga dhig, ushdud bihi azri, daciifnimadayda haan ku kaba ah, oo maxaanu qaban? nadkuraka kaiira, in badan baanu anaga isaguba ku xusi oo waanu isku hiilini. midba markuu kakala gaabiyo ayuu leeyahay, ayna dikrullaahi tabaaraka wa tacaala.